guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 130 qaybtooda koonfur galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneyn guud ahaan doorashada ka socota magaalooyinka maamul goboleedyada dalka, iyagoona ku eedeeyay in tirada haweenka ee ilaa haatan ka soo muuqday baarlamaanka aqalka hoose aysan gaaraynin qoondada 130 ee loogu talagalay haweenku inay ka helaan baarlamaanka aqalka hoose sida lagu gaaray heshiisyadii doorashooyinka ee madasha doorashada qaran ee Soomaaliya. Waxaana guddigu ay sheegeen in 40 kursi keliya haweenku ay ka heleen 185 mudane oo ka mid noqday baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Sidoo kale guddiga qoondada haweenka qaybtooda koonfur galbeed waxa ay daliilo u jeediyeen maamul goboleedka koonfur galbeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, kuwa oo sheegay in la boobay kuraastii qoondada haweenka ay ku lahaayeen baarlamaanka aqalka hoose deegaan doorashadooda tahay deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Muraayi Ibraahim Madeer oo ka mid ah xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada ee shirki jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay shirkii ay yeesheen guddiga xaqiijinta qoondada haweenka qaybta koonfur galbeed Soomaaliya iyo qodobadii shirkooda ka soo baxay. Shirkan jaraa'id mayba ka saabsanya unoo erer koonfur galbeed gaar ahaan guddigii xaqiiqraadintii qoondada haweenka ee koonfur galbeed aan oo ka hadalaw waylana shirkan jaraa'id wayba ka saabsanya in mar raay xuquuqdii haweenka lahay unoo ku hadalna waylana maamul goboladii iyo odayaalkii iyo guddigii la hasaariyana qoondadii haweenkii maybaan argohayna in kasto liidato iyada oo meeli lagu fadaay 185 lagu dooraday 40 gabdhood lay ka jiraan way fadaanay in qoondadii la xaqiijiyo, way fadaanay in mar raay gabroogi xaquuqdii leeyin la siiyo. Badan madina anna magaca way ku hadalnay in odayaalkii la shirno la shirna nimanka la araaw ergida inay dadkaas la shirno iyo meel raayis markii hore qorshe ahaay maadaama doorashada dad bansiin ahay tahay doorasho la yaab leh liimbi saas darteed meelana madaxweynayaalka maamul gobolada waylana in la xasaar gabdha nooc kasta wal halka doorado qaab kasta haatoy laakiin way fadaanay in 130 gabdhood halaan iyo ka badan waylana dadka oo odayaalka way buwaa NTB signo qayb ugaado kortaan ku qaadada gabroogii may buwaa hataa way lagu faday koonfur galbeed 20 gabrood haddii nagata meel raayisa qaabkii qoondadii meel raayisaan deerasi hataa 10 bal amooda meel raayisa iyo aqalka hoose ku bati way fadaana 10 gudde mantilka dar maadaama shalay hayti arrimo lagu hadalay markii hore meel raayiseen koob madaheen in la qiibi gabdhooyii meel raayisa maamul goboladi qaabkii meel raayisa ay kala hayeen way la soo biyay kuraastii meel raay afarta haay mise sadid haay way dareemayeen in gabdhii lagu tabay waylana kuraasi sadid haay in gabdhooyii meel raay markastaba may buu ah la ku sii xuquuqdiyo oo la ku sii qabiilkii sadid kursale in gabdh la hasaara way fadaane gabdhti tartanto la ma kursi tartanto mise sadid ka tartanto in meel raayse waliyeedo hal oo meel raay ka hanbaliyeen laakiin way dareemayeen kuraas badan oo hayti meel raayis sala madil lagu qaada hadda kuraasta meel raayis reer galad 4 kursi lahayn koonfur galbeed hadii uu ku hadal 4 kursi waa in dareemayna in magal la hawado way fadaanay in kuraasti qabiilada 8 kursi lahayti mas 4 lahayti in la si meel raay gabar way warsadaan taas Ilaahay subhana qadirkeen warsan madaxweynaha koonfur galbeed way lana madaxweynaha ayna doorashada dad banhayti doorasho qarsan ka darsanti way kalana in gabrooy isla seen kale saabtame ergama la kale saabtamaan malaagna ma kale saabtamaan malaagada hadii uu seen fadhi joogo seen se walan jaraan ko barni meel raayiseen doorashadii oo dad banaayti ba qarsanta un walba uu qabdo korona are laakiin hadduu ay fadaane madaxweynayaalka maamul gobolada markastana seen ku codsadaane in gabdhooyii xaqiiqo lahaayeen iyo 130 ee ku badan siidan ayna gaar ahaan koonfur galbeed ee 10 gabdhood kale la seen ku fadhe walaan in heriina meel raayisay way buu waliyaro anta herti way fadaane dadkii 4 kursi lahay meel raayina siidan gabrooy meel raay masadid lahayna la siiyo hadii nagato hata meel raayisay 10 gabrood aan dhamaan 10 ka gabrood qabiiladii oo haayeen 8 kursi lahaydi meel raay horbaan qaadade qabiiladii lama lahay horaan qaadade anta herti way fadaane in meel noosiyo eed iyada aan ma santiin way lana
Soomaali meel kasto roogda inii gabro meel raay garab la sii inii gabro meel raayus aan la sii tahgelin la sii inii gabro qoondadii meel raayus shalay ee la xadari oo la kheli inii la sii eedii eed meel raayus may basalamay umada Soomaali meel kasto roog way salaamay wariyalka iyo dhamaan dadkanta ku qib galay salaamay way sanlana in hal ilaaliyo qoondadii haweenka intaas lana hadii aanan gudigi la magacaawi ee raisul wasaaraha xafiis ila kuma gaawi qoondadii aan socoti may fiirinay in uu meel raayus hadii wali uu dhabeel kulan hata meel marjacay la kasedo oo liinsedo male hadii araadi meel raayus waqtiga siinaad arag ay tan lan ugu wal malan sheegow hadii aan hata meel raayus aan raasnaan yaabasan laakiin wala jeer hadii aan hata siin ku sheekaysan bogdin wala siin ku sheekay male awaysan laha qoondadii haweenka may 130kii in ilka dadaal gabroogii meel raayus maamul goboleed koofur galbeed maamuladan ka faylihay haddii naqata ilaa arta gabroogii meel raayus ee maamul goboladan ee koofur galbeed ku jeedi ee xaquuq balaanta kale maamul gobolad kale haysan haysan saas darteed madaxweynuhu way koodsanay in meel raay ku raasay dambi meel raay gabroogii la siiyo gabro meel raay dadka ku dhaladeen bulshada meel raay ku madana ee dadka meel raayus ee 30kan sano halka maayay meel raayus ee kan dhaawac ay daawayay kan baahan meel raay garantiis goboday oo laadaha hata wal meel raayus ee nu wal noowada duubahay taa wal akhriisay taa jaamacado ku jar uu nu saarnay keen ku soo dajaro maadaama ay xabeentii koowaad uu nana oo laf dhabarkii uu nana meel shacab sheen dhisanayna balanti aan dhisanayna dawladdu ku jarto dawladdu way buu ha shacabku gaar ahaan quleyskana may buu haayna way buu haayna balantu markan balanta dhabaato badanyado hayta way fadaane balanta oo neeseedas ee baarlamaanka neen galaas yoon ma fadaana in wal meel raayis amadii inta ku tabayeen marada tuureeyoon meel raayis magalka dhaartay ma fadaan way fadaane gabar sharaf leh edib leh hijaab shee wadatu xaquuqdu la anantoodaso gabarta dhabaatay sig meel kasto roogdan hadalaaso fadaana hadii gabdhooy inta ku hor meel raayis baarlamaanka tumi koowado anti ha ka jareen gabar gabaran hadalaaso na boqolkiiba may raay halal ku halay 99 may buu qad ka balanqamad baa ku beeyo may raay meel la seedo way fadaana gabar edii aan ku wargabta olaadii ku wargabta goosiyeen dhabaana hartajaan humaayaan dad ka balantan waxaan saara sabarta jirin tan goxootiga tan buraado ka taala kan caafimaadka iyadan hadalaaso fadaana saas darteed way lana gabar waxa ugu duhaysay dhab ka balanta balanqa dareemas balanta meel la seedsan way lana dad dalshay dad iyo walan taraa unagada salaam aleekum raxmatullahi barakaatu tirada haddii jirto xilibaanada koonfur galbeed la doorday 19 xilibaan waaye waqtigana waqti gaaban waaye hadda cabashadiin iyo baaqin may ku bedeli karo wallaahi way ku bedeli karo haddii intaa ta dhaban la ka xisaabtamo oo way baa lana 20 gabdhooda lana haddii naagta koonfur galbeed 20kaas gabdhooda haddii meel raay u sii dadka lamada leh na tartan la helo dadka meel raayus ee leen sadiid korsaleen la ka qasabay in meel raayus ee la siiyo gabdho meel raayus hal korsa la siiyo gabdho liin hiru way balana qoondada in si aan lahayd obsidiin ki eedin hata qiimadanta si jeer ee ma et oo yaani qoondada ku qorto sidoo ee dastuurka ee horanaytay oo xeerar ku yaalen yelo tuusilay ha eedi eed way buu aha way la falaa in la tartamo gabartii iyo kuriig asbaal fadheedan lamba shahaadadiis la siiyo hadii la siiyo anoo shahaadad haysta hadii aan qad u hataa ka ganacsana maadaama gabrooy tartankii meel raay aan lahayn haani la tartan siyoona ee ata hebalay uu nuugna ata saas darteed way abashadu ku wadan way buuxa in gabrooy iyo oo lamada gabrooy tartamo koraan lamba meel raay haysta warqadiis hebal aan linkirin hayn in tartamaan magalkii balanta hadda inta tartamaan iyo fadaan taas ka ilaano shanti maadaama walaay gabgabeeyeen boqolkiina meel raay hadii la qaado Soomaali meel raay 118 shanqofa la dooradi 40 balan saas darteed way fadaan in gabro xurnama la siiyo dadnama la siiyo een ixtiraam la siiyo iyo fadaan la tartam su'aalo may fadaan ku weydiin maadaama doorashada gabagaba marahayta waqtigii doorashada socotay hore may ku hadal waayteen maadaama hadda koonfur galbeed xirri doorasho ku bilaabo doonta doorashooyinkan litan kursi hadda ka tartamahay kulay gabadhnimo muuqata haan dambena may baa heri doona wal li kursi
marka xilligan qeyla dhaantii may ku bedelo korto doorashooyinka Soomaaliya way ku bedelo korto horta meel raay u seen una saleeyan qeylyaani maalintii hana magacaaway xafiis kreesow saaran hano magacaawi maamul goboleedada dhamaantii oo saleeyan qeylyaani marna ma fadheena een qaabkii shalay uu markii meel raay u seen argaani may balahayn dad hadii xaqooqdi oo leen waayeen marjac meel la seedeyaan een meel raay u seen markaas saleeyan qeylyaani way dareegnay in walaaqii meel raay tumishan tii bir meel raay tabli maars tumishan tii in walaay gabagabowayaan maadaama maars tumishan tii gabagabowayaan ee doorashadii meel raay u seen tirti marba ma fadhayna qeylyaani in tirti may fadaan in cadaalad helaan gabdho ee opsada isna ka qabtaan meel oo qeylyaani soo qabay opsada hata gamnay in koraas qabiil afar kursi leeyahay meel raay afarta magaalada soo dareemo hayna een madin la ku gaado qabiilkan hata horan sheegay reer geelid afar kursi la afartii magaalada naga hayd saas dartay may fadaanayn kursiga meel raay la siiyo ee gabarta meel raay shalay ka fadhiidi leen ku gaadni koraas badan oo may ba jartay een gabar ka fadhiiday magaalada bedeli saas dartay way fadaanayn meel raay gabro la siiyo gabarti kursiga fadhiidi gabar kale la tartanto ama lama ka tartamaan ama saddex ka tartamaan sida macna qaababka hata la soo biyaay oo dad kaliin hiro ay koraasay anoon ni koraasay ni hiro fadana saas darteen oo sheentay ugu dambeentii gudiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliya gaar ahaan qaybta Koonfur Galbeed ayaa soo dhaweeyay muddo gaaban ee madasha doorashooyinka qaranka ay ku darsadeen in lagu soo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka aqalka hoose taasoo ah 15ka bisha Maarso ee sanadka 2022 iyagoona baaq u diray dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah federaalka in la ilaaliyo heshiisadii iyo habraacidii laga soo saaray shirarkii madasha doorashooyinka qaranka oo ay ka mid tahay in la ilaaliyo qoondada haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya iyadoo la raacayo heshiisadii ka soo baxay shirarkii doorashooyinka looga hadlay ee Soomaaliya taas oo ahayd in 3 kursi ee baarlamaanka Soomaaliya mid ka mid ah loo xiro haweenka isla markaana loo hormariyo in haweenku ugu horeen ay ku tartamaan kursigooda